filimkan waxa uu ku bilaabanay Augie Bolman oo ahna wiil 17 sano jir ah waxa uu ku dhigtay wajigiisa oo sidaas ah waxa uu noo sheegay inuu galay 27 qalin si uu u qurxiyo wajigiisa hadafkii laga lahay oo dhana waxay ahayd inuu neefsado oo na arki karo indhihiisa oo na maqli karo asagoo gisneen aaladaha wax lagu maqlo qalimada qaarna waxay ahaayeen kuwa qurxin ah ilaa markii dambe waalidintiisa ay go'aansadeen inay geeyaan asagoo jin sano jir ah iskuulka waxa uu la kulmayaa maamulaha iskuulka Mr. Toshman kaas oo u keenay Augie saddex carruur ah si ay u baraan iskuulka oo dhan waana weel iyo Jolial iyo Jarlia fudaynta meeshaas ayay kaga bilaabaneysaa waxaan ku bilaabayaa Jolial waxa uu la hadlayaa si xun maalinkii xigay ayaa la gaarayaa waxa uu imaanayaa iskuulka markii ugu horeysay waalidintiisa oo dhan ayaana keenayso hooyadiisna waxa ay ku dhahaysaa waxaan noqon doontaa mid fiican aabbiisna waxa uu ku dhahayaa adigu waa hubaa inaad wax kasta dhibaato ah ku soo wajahad inaad ka gudbi doontid mana tihidna keligaaga maalinkii koowaad markii uu ardayda soo dhex galan ardayd oo dhan waxa uu arkayaa inay ka fogaanayso oo san jirina qof jecel inuu la dhaqmo asaga Jolial namuusan ka harin waxa uuna ahaa mid ku jajaysay timihiisa ilaa maalinka waxbarashada ee ka dhammaatay markii ugu horeysay uu guriga tageyna waxa uu bilaabayaa inuu jaratintiisa qolkiisa ayuu gelayaa waxa uuna ooynayaa xoogaa yar ilaa markii dambe hooyadiis ay u soo gashay eena ku dhahday sidee ahayd waxbarashada maanta asagna waxa uu ku dhahay aniga nafteyda waa nacay muxuuna wajigayga sidaan ugu xun yahay dadka dhanna ma jecel inay la dhaqmaan ayna jecladaan iskuulka dhanna waxa uu iskugu jiraa mid aniga iga fogaanaa iyo mid icaynaayo dadka dhanna waxay necab yihiin saa uu aalo aabbis iyo hooyadiisna waxa ay bilaabayaan inay xoogaa yar ka qosalsiiyaan ilaa markii dambe uu ka go'aansaday inuu aado maalinkii labaad iskuulka waxa imaanay sofia oo ahaydna walaashiis ka weyn asaga taasoo mar kasta Augie dhihi jirta waxaa tahay qoraxda oo kale qoyska intiisa kalena ay yihiin xidigeedii ku wareegaya qoraxda waxayna ahayd mid aad u jecel waxa ayna jecled inta ihtimaam uu u baahan yahay in la mid ah bis ayadu waxa ay ka dareemaysa xoogaa yar ihtimaam la'aan waalidiinteeda xaggeeda mana aysan jeclayn xataa inay ka ogaadaan xaaladeeda siday tahay waxay danaynayeen oo dhanna waxa uu ahay Augie oo keliya xataa saaxiibadeeda Miranda taasoo ahaa jirtayna mar saaxiibadeeda ilaa markii dambe ay ka bilaawday inay ka fogaato maxayl waxa ay yeelatay saaxiibo kale sidaas ayayna fi ugu noolaatay kelinimo keligeeda ilaa markii dambe ay ka baratay Johnson oo ahayna mid isku fasal ay yihiin kaasoo had iyo jeer ku qancinaya inay ku soo biirto fanka iskuulka laga qabanayo waana nuuc ka mid ah noocyada sportiska ugu dambeyntiina ayadana waa iska diiwaangelinaysaa waxay la kulmaysaa saaxiibadeedii hore ee Miranda oo ku jirtana isla kooxda waxa uu wada cadaanaysaa in fi ay jeceshahay Johnson aan u laaban Augie ee uu ahaydna waqtigii ugu xumaa ee iskuulka uu joogo waana waqtiga bareega uusan ku dhex soco karin ardayda dhexdooda maxayl ardayda markii ay soo fiiriyaan waxa ay la yaaban yihiin muuqaalkiisa waxa uuna jeclaa had iyo jeer bareeg inuu dhammaado waxaa la gaarayaa xiisada culumku waana xiisad ugu jecel yahay Augie waxa uuna keensadaa buundooyin fiican waana cagsiga weel halka weel uu ahayna mid uu ku dhaco oo keliya maalin waxaa la keenayaa imtixaan kadis ah Augiena waxa uu caawinayaa saaxiibkiis weel sidaas ayuuna ku kasbanayaa Augie saaxiibkii ugu horeeyay oo noloshiisa lahaado weelna waxa uu ku codsanayaa markasta inuu ugu celiyay casharada guriga ayay si wada jir ah u aadayaan hooyadiisna waxa ay u farxaysaa si aad ah kadib markii ay aragtay wiilkeeda saaxiibkiisii ugu horeeyay waxaa la gaarayaa ciidda juudaanka waana ciidda uu ugu jecel yahay Augie maxayla wajigooda dadka lama arko maalinkaas waxa uuna sidaas ku awoodayaa inuu qof kasta la hadlo maadaama aysan arkaynin wajigiisa waxa uuna ahaa mid aad u faraxsan marka uu dhexmaraayo dadka dhexdooda fasalkiisa ayuu gelayaa waxa uuna arkayaa weel oo la fadhiya asxaabta kale waxa uu maqlayaa asagoo dhahay Augie oo kale hadda ahaa lahaydeen maalin kasta waxaa gashanaa lahaydeen mask asagana waa uu naxayaa markii uu arkay saaxiibkiis weel meesha uu ka difaaci lahaa inuu caynaayo oo dhahayna Augie waa uu fulxun yahay macalinka maamulaha ayaana u qasbay inaa la saaxiibo Augie waa uu ku murgoonayaa wixii uu maqlay oo dhan maalinkii ugu farxadda badnaa ee noloshiisa oo ahayd maalinka juudaanka waxa ayna noqonaysaa maalinkii ugu foolxumaa ee soo mara asaga walaashiis ayaa arkaysa qolkeeda ayay gelaysaa waxa ayna soo gashanaysaa dharka juudaanka qolka ayay ugu soo gelaysaa waxa ayna isku dayaysaa inay ka khafiifiso murugada uu ku jiro waxa uuna ku dhahayaa waxaan maqlay saaxiibkayga keliya ee aan kulahaa iskuulka oo icaynaayo waxaan jeclaan lahayba inaad gelin iskuulka oo baranayna weel walaashiis waxay isku dayaysaa inay ilowsiiso waxa ayna ku dhahaysaa waxaan go'aansaday inaan ka qayb galo masraxiyada maanta la soo bandhigi doono anigana waxaan geli doonaa booska beddelka majaajilista maqan ee lahayd Miranda ayaan ahaan doonta booska muhiimka ah anigana marka milihi saaxiib waxaa tahay adeeg saaxiibkayga keliya ee marka isoraac waa israacayaan waxa ayna ka bixinaysaa qolkiisa waxa ayna wada ciidayaan ciidda juudaanka maalinkii xigay ayaa la gaarayaa Augie waxa uu imaanayaa iskuulka waxa uuna u dhaqmayaa weel si fiican waxa uuna ku fikirayaa weel markii hooyadiis ay ku qancinaysay in maamulaha uu ka ogolaaday inuu ardayd cusub baro iskuulka oo dhan welibana waxaa ka mid ahay Augie bilaabkii horena waa uu diidaa laakiin marka hooyadiis hadalkeed uu maqlay ayuu ogolaanayaa weel waxa uu bilaabayaa inuu Augie ugu sheekeeyo hooyadiis waxa uuna ku dhahayaa waxaan ku jecladay afar shay midda koowaad wajigiisa oo saas u yaalo ayuu wuxuu ku kalsoon yahay naftiisa midda labaadna waxa uu ku fiican yahay waxbarashada sida maadada culumka midda saddexaadna waa wiil qosol badan oo dhoolacdeen badan midda afraadna waxa ay tahay marka koowaad adiga ayaa igu qasabtay inaan la saaxiibo asaga laakiin haddartan aniga ayaa jecel waana ardayga keliya ee ii dhow ee dhigta fasalka waxaa la gaarayaa waqtiga bareega Augie waa uu diidayaa inuu la fadhiisto weel kadib wixii uu ka maqlay maalinkii ciidda juudaanka Augie waxa uu fadhinayaa keligiisa ilaa markii dambe samar ay u imaatay waxa aynu ugu dhaaranaysaa in maamulaha iskuulka Mr. Toshman inuusan ku qasbin inay ayada la saaxiibto asaga waxa aynu ku dhahaysaa anigu waxaa jeclaa saaxiib adiga camal ah inaan helo waxa ay noqonayaa saaxiibad sida Justin iyo Fia ay iskugu soo dhow yihiin ee isku jecel yihiin waxaa arkaysa Miranda oo ahaydna saaxiibadeedii hore taasoo u
kashatay saaxiibadeedii hore ee Fia waxayna ogaanaysaa qaladaadkeeda iyo sababta ay ugu tagtay. Haddirtan ayayna dareemaysaa in Fia ay u ahayd saaxiibad wax ka badan oo ahaydna walaasheeda. Saasay tahayna marna waxay u ahayd qoyskeeda oo kale, halka Fia walaalkeed Ogi uu ahayna mid ka qosolsiin jiray oo ka farxin jiray. Maranda waxa ay wacaysaa Ogi kadib markii ay soo xasuusatay waxa ay ku dhahaysaa: "U sheeg walaasha Fia inaa u xisay oo waliba rabo inaa la hadlo." Waxaa la gaarayaa maalinka ciidda, Ogina waxa uu la dheelay oo la faraxsanayna Samar. Waxa uu ka fogaan jiray had iyo jeer inuu arko Weel. Weel Samar ayuu u tagayaa wax uu weydiinayaa sababta Ogi oo markasta ugu fogaado. Wuxuu ku dhahaysaa Ogi waxa uu ahay maalinka ciidda qofkii gishnaa maaskiga madowbay. Way ka tagaysaa si uu u fakiro uu u soo xasuusto maalinkaas waxa dhacay. Asagana waxa uu bilaabayaa inuu fakiro uu xasuustana maalinkaas waxa uu dhahay iyo qof watay inuu jiro maask madow ah. Isla waqtigaasna macallimada culimku waxay u kala qaybinaysaa ardayda gurubyo si ay su'aalaha ugu jawaabaan gurub kasta mar. Weelna waxa uu agfadhiyay Ogi saas ayayna ku noqonayaan hal gurub. Markii ay xisada dhamaatayna, Julian waxa uu imaanayaa Weel waxa uuna weydiinayaa sidee ugu raali noqotay in uu gurubka kugula jiro. Weel saas wajigiisa uu xun yahay, taasna waxay ka dhigaysaa Weel inuu kula dagaal iskuulka dhexdiisa waliban ardayda uu u jeedaan oo ka mid yahayna Ogi. Ogi guriga ayuu tagayaa waxa uuna Weel kala hadlayaa ciyaar uu dheelay oo online ahayd. Weelna waxa uu dhahay aniga waa ka qaldanay maalinkii waxaas ku dhahayay, waxaana rabaa inaan saaxiibo mar kale noqono. Ogina waa uu aqbalayaa midaas. Waxaa la gaarayaa maalinkii iskuulka lagu soo bandhigi lahaa masraxiyada, waxaana ka mid ahaayeen dadkii soo bandhigaya Justin iyo Fia. Ehelkeeda oo dhanna waa imaanayaa si ay u dhiirigeliyaan gabartooda, laakiinse waxaa arkaysa Miranda waxa ayna go'aansanaysaa inay ka baxdo jiliinka, waxa ayna u deyneysaa saaxiibadeeda hore. Fia ayaa lagu wareejinayaa doorkaas, waxa ayna ahayd mid cabsanayso, waxa ayna fuuleysaa masrax waliban ayadoo kala blabaynayso. Waxa ayna dhigaysaa jiliinkii ugu fiicnaa ee ebe. Taageerayaashii soo xaadiray oo dhanna waxa ay bilaabayaan inay u sacbiyaan. Waalidiinteedana waxay ahaayeen kuwa sugaya kadib markii ay dhammaatay xafladda, waxayna rabeen inay ku dhahaan jiliinkaaga waxa uu ahaa mid fiican, hab ayayna siinayaan. Justin iyo Miranda ayaana ka soo qayb galay xaflad yar ay dhiganayaan. Waxaa la gaarayaa bandhigga maadada culuumka, arday kastana waxa ay soo dhigayaan fikradooda iyo mashruucooda. Ogi iyo Weel ayaana ku guuleysanaya qaybta ugu horeysa ee kaalinta, waxaana guuldareysanaya Julian oo ahayna mid naceeb Ogi markastana fuudeen jiray. Mar xataa waxa uu subray suburkiisa oo foolxumo badan waxa uuna siinayaa asag, waxa uuna ahay mid ka masaxa suburkiisa suburka fasalka dhan ay wada galeen. Waxa uuna dhahayaa ma ahan mid la ogol yahay wajeesha dadka xun. Hadalkaasna waxa uu gaarayaa maamulaha iskuulka, waxaana loo yeerayaa ehelkiisa. Markii arkaana wixii uu sameeyey waxaa lagu xukumayaa in uu ka baxo iskuulka oo dhan. Saas itahayna waxaa laga ganaxay in iskuulka dalxiiskiisa uusan aadi karin. Iskuulka ayaana sidaas loogu wareejinaya kadib markii ay ogolaadeen waalidiintiisa. Waxaa la gaarayaa dalxiiska sanadka dhammaadkiisa fasaxyada. Ogi iyo Weelna waxay ahaayeen saaxiibo isku dhow, waxa ayna wadaagayeen farxadooda. Fasaxa iyo dalxiiskan waxa ugu soo dhammaanaya si fiican. Maalinkaas kadibna waxaa la gaarayaa maalinkii qalinjabinta. Hooyadiis ayuuna u mahadcelinayaa markii ugu horeysay, maxayl ayada ayaa ku madax adeegtay inuu galo iskuulka. Ayadana waxay ku dhahaysaa aniga waan hubay in adiga ay jeceshahay oona maraysidna dhibaato kasta si aa u guulaysatid. Waxaa istaagaya maamulaha iskuulka Mr. Tushman si uu u sheego ardaygii ku guulaystay abaalmarinta. Waxaana helay abaalmarinta ardayga ugu dadaalka badan oona ku sareeyay maadooyinka dhan. Waxa uuna dhahayaa awoodda ma ahan inaa adiga ahaatid qof qurxoon oo awood badan, waana inaa awoodda u isticmaashid meesha saxan, waana inaa dadka si fiican ula dhaqantid. Ardaygii sanadkan ku guulaystayna abaalmarinta waa ardaygii awooday inuu ka gudbo dhibaatada soo wajahday oo dhan, waana ardaygii la dhaho Ogi Balman. Ardayda oo dhan ayaana u sacbinaysa ehelkiisa oo dhanna waxay ahaayeen kuwa faraxsan. Waa aynu ku faanayeen waxa uuna soo fuulayaa masraxa asagoo faraxsan, waxa uuna fiirinayaa dhammaan dadkii ku caawiyey inuu soo gaaro heerkan, sida hooyadiis oo weligeed aa isku dhiibin dhibaato kasta ee soo wajahdo, iyo aabbihiis oo kaasu ahayna markasta mid ka qosolsiiyo oo jecelne, iyo walaashiis Fia oo ahaydna markasta dhinaciisa, iyo asxaabtiisa Weel iyo Samar kuwaasoon ku caawiyey inuu sii faraxsanaado, iyo macallimiintii waxbarashada ku caawin jiray oo jecelayne, kuwaasoo dhanna waxa uu aaminay inay yihiin kuwa abaalmarinta la mutaystay. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha iloobin inaad like saartid oo sheergaraysid, sidoo kalena YouTube-keena qolaasada filmada subscribe saar si ay ku soo gaaraan muuqaalada maalinlaha asoo dhigayno. Filmkan waxaa idiin qoray Kabtan Maajid, waxaana codeeyay Cabdulxaliim Cali Waana aniga, waxaa habeeyey oo edit gareeyeen isla Kabtan Maajid. Filmkan magaciisa waxaa lahaa Wonder. Waa inuu muuqaalkan iyo muuqaalada soo socda ha iloobin inaad YouTube-keena ku soo birtiin. Macasalaama.